Odayaasha uu wax garadkii aqoonyahanka ka soo jeeday deegaanka maqaaxida Inanta ee galbeedka caasimadda Hargeysa ayaa ka digay dhalinyarada ay sheegeen in dhulku yaalla deegaankaas ay ka wadaan amni darro, waxaana ay xukuumadda iyo laamaha amaankaba ugu baaqeen inay arrintaasi si degdeg ah wax uga qabato. Odayaashan aqoonyahankii wax garadka deegaankani oo arrintani ka hadlay ayaa yidhi: deegaanka maqaaxida Inanta bilowgiisii u horreeyay 20 qof ee deegaanka waa isku yaray, waa la fariisiyey inta odayaal u yareen 20-kaasi waxay qirteen deegaanka in la wada leeyahay, nin walba saaxiib laga qaado inay bootadii tahay. Annagu waxaanu ahay guddidii loo saaray ee ambatii 3-aad ee ambatii 4-aad ahayd, guddida aanu ahayn si nabadgelyo ku jirto oo khilaaf inuu ka yimaado aanu aada u diidanahay ayaanu in badan guryo badan la fadhiisanay golooyinka 20-ka ah oo tusmo ku yimid. Markii aanu la fadhiisanay waxaa noo caddaatay inay 20-kaasi uuni meesha leeyihiin, oonay 20-na ahayn 16-na ahayn, waa sidaa iyagu isku wada raaceen ee ay ku saxeexeen warqadihii guddoonka ay ku siinayeen inay baawar ku noqdaan oo ay wax kaga qabtaan oo khilaaf ka saaraan. Maanta waxa ayaan daraa bahasha intaasoo sannadood ama arriga intaasoo sannadood soo jiitamayay ee kolba meel taagnaa, markii la gebagabeeyay ee dowladdii qorshaysay ee Ismaaciil oo iyagu ay soo igmadeen oo dhulkana aada u yaqdhulka nimankaasi ay kolba marmarinayaan arrimaha horaa loo galay waxa weeye 20-ka qoys ee wada leh ee ninna aabbihii wax gaaraho beera aanu kaga jirin waxa weeye waxay naga soo horjeedsadeen aan qaybsanno, ninna beertiisii maaha, ninna beertii aabbihii maaha. 11 oday ayaa loo dhaariyey. Odayaashu waxay yidhaahdeen 11-kii naas kitaab baa marteen halkii aad deegaanku ku joogay na mariya, waa la mariyey, way soo koobeen. Waxa weeye kolkaa raalli bay ka ahaayeen guddidaasina. Ismaaciil Aadan Cismaan baa ayaa jeermaan u ahaa caaqilkaa ku jiray, guddidii kale ee tolkaa ku jirtay. Intaa waxaa la badbaadinayay khilaafkiina dhex yaallay eenu ku heshiin weynay ayaa la badbaadinayay. Marka waxa weeye dhulkiisaasaa lagu qaybiyey, cadaalad baa loo qaybiyey, 20 baa loo qaybiyey. Marka dabadeed dantii guud baa laga saaray iyagoo sidaa ku jira oo laga saarin oo 20-ka yagaasi baanu heshiisnahay ayay fallaagoobeen. 5 nin 2 waxba kuma laha, meelay ka soo duuleen. Marka dabadeedna waxa weeye intaa 3-daana wax loo diidan yahay ma jiro, waana xukuman yihiin oo khilaafka iyagaa bilaabay. Waxaa la yaabay nin nin la xukumay oo isagoo xukuman oo dembiile ah, haddana kolba dowladda iyo dadweynaha iyo odayaasha iyo dadweynihii meesha wada lahaa rasaas kala hor imanaya. Waa wax aad iyo aad u la yaab leh. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa haddaanu odayaashay nahay hay-adaha boliska ka codsanayna, hay-adaha amniga arrintani khuseysa aanu ka codsanaynaa in arrintan tallaabo degdega laga qaado oo aan la eeganin. Nimankaasi xabaday hore rufdeen, waa la xukumay, boliisku way soo qaban waayey. Marka hore soo qabtaan ku nidhi halkii lagama qaadin, waan u yeeray warkaalada oo waxaan ka baxa baan ku idhi oo soo fadhiista shir inay u soo fadhiistaan way diideen. Mar alla marka loo yeedho unbaa ayga galaan, ayagay galaan. Dowladda hoose kolkay qorshaysay aniga ay dadkii is-horeeya ogolaa ilaa 7-iyo-10 qoys ay waraaqahoodii cashuurtii geeyeen, ay waa sawir nalaga wada qaaday, waa la ii yeedhay, dowladda hoose ii yeedhay, maayarku wuxuu ii soo diray waraaqo
أنت قويس جدا ورقها وجبوا حدي أي أقبل وعلان أنت أنوقر شنو بنو طلبك وقاطعنا يجنا شق دولت بس يوم رأس أنتي ورقي لو جديدين مركاتي هل كاتعن تاي دولة خاصة ديجا وحيد دولة دعاء قاطع دنقولها وحنون لست كيف أي مكان قولي ما دي تيان وحكا لبيتشيرين ووحيبا وذلن يحي رساس بيردين معلم تيه دبان رساس بيردين كوي رساس ريدين ويكون داتك دعادين يا بير ماشا طالعنا مجردو نم بير كولي مجردو واد ديگان كي حولو داقيين داتك داقيين وابوطا دي خيرك انتا سوقي سمبارا داتك لعباكو مالي وحالا يا حي دولاد دا بلاي تشاننكا بلايسكا وندتك أمني أمنيك وحلاقة قبصني مكا تمالي وربع ده رزاس دانون عند قبان وحوح ماريا سليها قيب سنوو تجي ماشة وو تجي وعركين مكا والله حضلي سافر يستويلي ويدي ده انت لا بعلمه وكيا رأسي دمنا فسعة انت واحد تجين تفيقك صاحب دوري هذين أي واحد رأسي كوادي